waxyaalaha uu ku ziyaado waxaa ka mid ah runta haddaad runta sheegto oo runta ku dadaasho iimaankaada uu siyaadaya ilaahayna acmaasha khayrkoo dhan een hadda aayadda kaga hadlaynay ee ilaahay uu yidhi kuwaas ulaa'ika aladiina sadaquu lagagama hadhin wa ulaa'ika hum lmuttaquun kuwaas weeye kuwa si dhaba ilaahay uga cabsada ilaahay yidhi subxaanahu watacaala ukhti ku dadaal run inaad sheegto runtu wanaagay ku tustaa haye nabigeena sal allahu calayhi wasalam muuna intii kaga hadhin wuxuu yidhi wa ina albira yahdi ila aljanna birigii qofkii sameeyey ee iimaankiisi kaamil noqday ee muxuu ahaa salaadihii tukadeysa kadib bixiyey ee ku sabray dhibaatadii qofkaas xaggee lagu hanuuniyey jannadii waddadeedi yuu jid ka saaray marka taas waxaa lid ku ah qofkii beenta sheegahay qofkii beenta sheegahayay ma beenta maxay ku hanuuninaysaa nabi sal alay slam wuxuu yidhi waxay ku hanuuninaysaa yahdi ila alfujuur inuu qofku faajir yahay faajirnimadu waxaa weeye munaafiqnimada kuu sahlanaanaysa beentaa kuu sahlanaanaysa ballanka bixidaa kuu sahlanaanaysa adugu wax alla wixii birigii lagu samaynhayay lidkiisa weeyaan faajirnimadu qofka faajirka ah kitaabka waxaa lagu qoraa ahlunaarka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi kala ina kitaab alfujaari lafii sijiin kuwa faajirnimada sameeyey ee daacadoodu yar tahay ee beenta ka dhowrsan ee ballanka baxa badan waxaa lagu qoraa kitaab kitaab yaalla naarta dhexdeedaa lagu qoraa kitaabka ciliyiin abraartaa lagu qoraa wuxuu yaallaa jannada oo toddobada sama ka hor taalla laakiin muxuu ahaa kitaabkan kale hoos buu yaallaa naartu dhex yaallaa magacaadaa lagu soo tasjiilinhaya marka intaad been sheegto ood been sheegto ood been sheegto xataa yaktuba cinda allaahi kadaaba nabi sal alay slam wuxuu yidhi midkiin wuxuu ku dadaalahayaa inuu been sheego uu been sheego ilaa ilaahay agtiisa hebel beenaalo loogu qoro subxaana allah magacyadeenna muxuu ahaa mar walba kor baa loo gudbiyaa ama hoos baa loo gudbiyaa ilaahay subxaanahu watacaala malaa'ig buu inoo xil saaray lahu mucaqibaatu min bayni aydiihim wamin khalfi watan waxaa isu bedela malaa'ig ka shaqey waraaqay saa u wataan kulligood labadii raqiibkii catiidka ahayda ku dul saaray oo la bedelayo iyo kuwo kaloo ziyaada oo qofkii muslimka ahaa bay ilaaliyaan ee mu'minka ahaa kii kalena mana ilaalinayaan dembigiisii oo dhanna hadduuna ka towbad keenin waxaa lagu qoraa kitaabka fujaarta lagu qorayo ayaa lagu qoraa markaasaa muxuu ahaa beentii faajirnimaday kuu kordhinaysaa beenta waxay kuu kordhinaysaa inaad ka been sheegto shay aad haysatood adigu lahayn inaad dhahda anigaa iskale mar kastay dhacdaa anaa iskale inaad dhahda shay aad lahayn inda adayga aad u dhahdo anigaa iskale dhul aada lahayn aad dhahda anigaa iskale dadka dhulka intay dadka ka gadaan hadda ku soo badanayaba muxuu ahaa dhulalka ay soomaalida degto dhan dhulkiibuu maanta kaa gadayaa berid qofkanu kuu soo diraya wuxuu ku leeyahay ku soo qabso subxaana allah waa dulmigii oo cad iyo beento isla socda weeyaan marka runta oo lagu dadaalo qofka waxay ku dartaa inuu noqdo sidiiqiinta midkiin run buu sheegayaa run buu sheegayaa sida hadda xadiidkan qaybtiisa kore ay tahay ilaa ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay muxuu ahaa uu yahay qof run badana ah markaad saa u dhimato ay naftu kaa baxdo malaa'igta waxay dhahahayaan hebelkii runta badnaa ee sidiiqa ahaa ayaa soo dhintay abubakaru sidiiq wuxuu ku mutay ilaa maanta oo 1400 sano uu aasan yahay inaan ku hayno abubakar asidiiq maalintuu dhalanayaa sidiiq lama dhihi jirin qisuu kula baxay runtan aad arkaysaan qisuu kula baxay nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii intii la qaaday oo la geeyey muxuu ahaa loo guuriyey masjidul aqsaa haddana loo dheelmiyey samada ayuu ka sheekeeyey xaramka intuu ugu yimid kufaaru quraysh buu uga sheegay oo yidhi salaadaa laygu soo waajibiyey oo saas baa soo arko saas baa soo arko markaasay dhaheen maanta beenta igu darray buu sheegay waa dad xaqa laga rabariyo ma rumaysanayaan ayaka waxay dhaheen ninkii hadal kasta uu sheego runta u malayn jiray ha la raadiyo waa abubakar sidiiq radiallahu canhu ninkaa ha la raadiyo maantuu ka hadhayaay wuxuuba yidhi ninka ritiga ugu dheereeya saaran baa muxuu ahaa magaalada qudus ee masjidul aqsa ku taallo ku yaallo iyo makaal mukarama wuxuu u kala socon jiray bil
بالبوكر سنجرو وهبيري مال مولا نصلي وحي دهين جيل وقيرا ينكا سارا باوه وسعنا بيت المقدس بل مركاس بوحوي حالته بيت المقدس بان تغيو عركان تغوى الصور نقضي أو بكر الصديق باكا حالدوني ننكا وشيغا ينهين قول الله ديري أسابو كمغنا مركي قصة اللي شيغا هين أنا وبكر بالله تري وحلوين أو بكر أو صحيح كمان تبي أنت كنت رايد بوشيغا وحلو يري بوجري وحلو يري بينهم وحان تري بيت المقدس وان شو ساعة عظام بيد ما كنت تشيء هذا نعير كان لي يدري مركز سبحانه رضي الله عنه وحلو يري حديت هاي ساعة شابتين ورنتي ويري سيدة شابتين قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه وإن كان قد قال فقد صدق ويري هذه تهاي إلا أصيغ ولمونا كمغلايك أو شيء سيدة أدور هذين هدو شيء رمبو شيء إلهي سبحانه وتعالى أبو بكر الصديق رضي الله عنه آية بضبة لوسو دجيي oo sidoo iimaanka u qaatay iyo sidoo uu nabiga u garab istaagay ka waramahaya ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu soo dejiyay walladhi jaa bis-sidq wa saddaqa bihi ulaa'ikumul muttaqun midki runta u keenay oo nabi maxamed ah iyo midka rumaystay oo bakr as-siddiq ah radiyallahu anhu kuwaas waxay yihiin kuwa ilaahay ka cabsaday gaaladina waa beelaanayaal marka halkaas magaca Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu magaca halkaas uga baxay marka qofkii inuu ku dadaalo inuu runta sheego ilaaha subhanahu wa ta'ala aktisa run badan looga qoro ilmihi yaraa ee dhashayna aadan ku aabobeynin inuu been ku cudurdaarto sababtoo ah wixii wuxuu iska moodahay wax sahlan buu iska moodahay kac hebel ha ku dhaada saas dukaanka ha ku dhaada hooyo ma joogtay saasana كان وعوضا بين عد عرقتو النبي صلى الله عليه وسلم بين تاسيد ودتك وقديد هاي قصة وحاج فرتاء النبي صلى الله عليه وسلم إني قبلو يمادين ير يرى ودمعين وعانا سيو النبي أنا ويكحشو صلى الله عليه وسلم قبلو وين قاتشي سنعين لكن النبي يكحشو صلى الله عليه وسلم وحكو يري هو يعانا عبن مركز كنا رسول الله يوم وما بهني بيكونين أيك كحشون يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي هو الحكوي لي لا تجمعنا الحكوي لي لا تجمعنا كذبا وجوعا الله بها كل سنين إن بين شيطان هذا نادق شيء سنتهين هصبيننا عنا إنت قاضتان عبد نبي أنا صلى الله عليه وسلم قبلي المه هذا تمرت أويا بين وكيدي ذي كجري تمرت مئة هيسان وحكوا لي تمرت مئة هيسا حكوت الرسول له وانا ياها سيب كوي له ذات هيسو هديك على وانا تمرت هاي نم بكوي لي إله أكتي سو حال لا جقر هيا بين سبحان الله ما قاد الم هذا صار تدخل هذا أضاء وحبوا هين أضوا يلا أنا أم لين إن دم بكو جلسة كورن هدي اللي يري المحوها أهم تاسترت بين بلو بقرايه qof weyn oo dibeer ugu dhudur daaratay oo adoo meel u socday aad ku tiri meel baan u socdaa ama adoo guriga joogta aad ku tiri waan maqanahay intay leegtahay beenta ilaahay agtiisa lagaaga qoran waxa weeye qofka muslimka ah inuu ku talagalo lafti kasta oo carabkiisa kasoo baxay in la qorayo inay ama run loo qorayo ama been ama dambi loo qorayo ama ajir marka qofkii markaa maxaa la gudboon qof is-ilaalin haya inuu yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu jidka ilaahay wuu toosan yahay beenta iska daabaa lagugu yiri kow waa calaamadaha munaafiqiinta oo nabigeena sal ly slm waa kii dhihi jiray aayatu lmunaafiqi thalaatha qofka munaafiqa calaamadaha lagu garto afar weeye ama saddex hadda xadiidkan aan noo soo qoray waa saddex laakiin hal kala xadiid kale uu ku darayaa oo nabi sal ly slm wuxuu yihi idaa xadaa kadaba been buu ku sheekeeya markuu isdhaho sheekee wax ku kalifaayo male ina almu'mina laa yakdib nabi sal ly slm wuxuu yihi qofka muminka wax wuu xadi karaa baahi baa u geystay zina iyo wax saas oo kalaa wuu ku dhici karaa shaah waa u geystay beenta laakiin wax kuu geeya male waa waxaad carabkaada ku saabsan ood u qasdinayso ood iska ilaalin karto qofka muuminka been ma sheego marka
منافق منافق على مدين سوحا كاملة مركو شاكين هيا بين بو شاكا هيا بلان مركي للاقلو وكبحا إلهي سبحانه وتعالى بلماها أهنغا إلى ليو وقالا نيرو بلماها ويكوحن تهي ساعات قف بلمنا سوا كذب دعيسا وان وضقبنا تا إلهي هنغا عفيو لكن ودن بوي إنا بلانتي إلى ليسو قفك مؤمن كي وناكسن وقفك بلنتي سئلالي والوفون بعهد إذا عاهدوا وقفك محوها إن بلنتي سئلالي وإذا تؤمن خانا والوغو أمان سنة يا شيء محوها شيء غينا واضي عيسى العقبة اللغو دي بنايا كوشا قيسا اللغو مدهن إن وحكا استعمال اللغو مدهن هذه وقفك كإذا ويدسن هذا إسكا استعماشا أمانة دي ماذا إلا أنه واضي عدي أمانة دي een hada shay khayr aad gacanta ku hayso oo ilaalo weyda amaanada hayso waa sidoo kale hada ganacsi hayso dukaamay gabdh gadaan way iska isticmaalaan lacagta qofkii mulkiilaha ahaa ee iska lahaa hadaad ka cafis dalbaynin ama aadad u ilaalinayn sidii ugu ilaalinayn khayaanad gashay shay kasta oo qof muslima uu kugu amaanaystay ama aad bulshada guud u hayso hadaad dayacdo agtaada iska jir علامته المنافقة كوسو دواذي هدا حتى هذه مركا عند الديار وهاي لو تسلي هذا هو توصل تاي عمل كإنه صح ما أمبل وجوده زي عمل كإسك صح عمل كهذا هدو صحي هاي وتوصل تاي هدو نصحنا إن ما توصلوا وحوي إله سبحانه وتعالى عمل كون أحسن وافق صر شريعة إسلامك أبو أقبله إن هلا يقرا النقد أنت سار كسوتشينا يا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.